kulan wacan daa wadaalad ilaahan tiin balkan wada us media waxaad ku soo wataan wararka iyo xogii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan waxyaabaha nidiin soo gudbin doona waxa ka mid noqon doona kulan xasaasi ah oo midowgii musharaxiinta mucaaradka Muqdisho ay ku yeesheen iyo wararka soo baxaya Shariif Sheekh Axmed Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sakiin iyo xubno kale oo caan ah oo Muqdisho kulan ku yeeshay arin muhiim ah ayay ka wada hadleen muqaalkan ayaan idin kugu soo gudbin doona ciidanka jinnabiga ee Atmisna waxaa loogu baaqay inay degdeg uga guuraan goobo muhiim ah oo ku yaal magaalada Muqdisho. Amarkan waxa uu ka soo baxay gudoomiyaha golaha shacabka. Sidoo kale waxaanu daawadaal idiin soo tabin doonaa dowladda Soomaaliya oo shaacisay qorshayaasha ay ku wajahayso Al-Shabaab. Awood Al-Shabaab waxa ay dowladdu sheegaysaa in aan lagu wiiqi karin dagaal, xal kale ayay is raadinaysaa hadda. Waxaan kaloon eegi doonaa maxay tahay waxyaabaha keenay dib u dhaca intaan la eeg inuu ku yimaado xafladda caleen masaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaase ku dhegan Xasan inuu ku dhawaaqo ra'iisul wasaarihiisa cusub? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qarax la doonayay in lagu waxyeeleeyo ciidan ka tirsan Nisana waxaa lagu fashiliyay magaalada Kismaayo. Muuqaalkan ayaan daawadaal idinkula wadaagi doonaa. Wararkaasi iyo xogood ayaan daawadaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa marka la soo dhawaada. Aan ku bilaabay sida da us media ay ogaatay madashii hore ee murashaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaa shalay fadhi gaar ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan waxa uu ka dhacay guriga Shariif Sheekh Axmed waxaana goobjoog ahaa martigeliyaha shirkan oo ah Shariif Sheekh Axmed ahna madaxweynihii 7-aad ee dalka, ra'iisul wasaarihii 19-aad ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed sidoo kalena soo noqday gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle iyo xubno kale oo caan ah. Madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madasha ka tirsanaa ayaanan ka qayb galin shirkan sababo aan si rasmi ah loo caddeyn. Sida daa uu sii ogaatay abaabulka kulankan waxaa iska lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo wareegii koowaad ba ku haray doorashadii qabsoontay 15-kii May kadib markii uu helay 39 cod. Xogta ayaa waxa ay sheegaysaa in Shariif oo shirka ka hadlay uu sheegay in ujeedada is-araggan ay qayb ka tahay in Hotel Jaziira looga mahadceliyo martigelinta kulamadii siyaasadeed ka hor qabsoomidda doorashada 15-kii May. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa uga mahadceliyay xubnaha midooda murashaxiinta siday ula shaqeeyeen intii uu madaxa u ahaa golahan. Macluumaadka aanu helnay waxa ay sheegayaan in Shariif uu ka dalbaday dhigiisa kulankan joogtay in ay 6 biloodba mar ay kulan yeeshaan kuna yeeshaan Muqdisho si u qiimeeyaan shaqooyinka iyo gaabisyada xukuumadda lagu wado in la sameeyo. Lama oga haddii dhinacyada kale ee kulanka joogtay ay Shariif la qaateen soo jeedintiisa iyo in ay ugu ballameen fadhi kale oo aan la ogeyn waqtiga uu qabsoomi doono. Shariif oo hadda xubin ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu madax ka yahay xisbi siyaasadeedka Milli Qaran, kaas oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Dad badan oo siyaasadda doorasho lana socday shirkan waxay leeyihiin suuragal waxa ah in mucaaradkii hore ay daneynayaan inay abaabulaan mucaaradka la hadii Xasan wixii ay ka rabeen ay ka waayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi bixinaya ayaa sheegay in Al-Shabaab si weyn ay ugu dhex milmeen deegaanada ay maamulaan. Xasan ayaa sheegay in talaabadiisa koowaad ay tahay sidii kooxdaasi looga riixi lahaa dhulka miyiga, isagoona sheegay talaabada labaadna inay tahay in la furo wadahadal la galayo hoggaanka kooxda. Xasan ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka kooxdaasi ficil ahaan inay qaadan karto sanado badan, isagoo tilmaamay in kooxdu ay leedahay adkeysi ay sanado badan ku sii joogto. Waxa uu sheegay in canshuurta ay kooxdu qaado dadweynaha ku nool dhulka miyigaana ay ka qaado in ay caruurtooda ku askareeyaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in deegaanada ay maamulaan kooxdaasi inay ka jirto maxkamad iyo adeegyo aasaasi ah oo ay dadkuna ku qanacsan yihiin. Aragtidayadu waa in aanu meesha ka saarno mabda'a Al-Shabaab oo aanu tusno dadka in dowladdu ay ilaaliso caqiidadooda. Tani waxay la macno tahay in la qaado dagaal foolka fool ah, ayuu wareysiga ku yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladii ugu dambeeyay dalka, gaar ahaanna tii 8-aad ee Xasan uu hogaaminayay iyo tii 9-aad ee uu hogaaminayay Farmaajo, labadaba isku dayay ay sameeyeen oo wadahadal ay kula geli lahaayeen kooxdaasi ayaa fashilmay. Haddase waxay u muuqataa in Xasan tallaabooyinka ugu horreeya uu ka dhiganayo wadahadallo uu la yeesho gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe oo kormeer indhaindheena ku tagay xarunta weyn ee baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa waxa uu sheegay in dib u dhis lagu sameyn doono xarunta. Gudoomiye ayaa guud ahaanba kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay dhismaha weyn ee xarunta golaha shacabka, waxaana uu horey u ballanqaaday in dib u dhis ballaaran uu ku sameyn doono mustaqbalka dhow, isagoo sidoo kalena sheegay in dhismaha lagu soo kordhin doono qayb machad aqoon kororsi ah.
شيخ قادر مدوب أيها شيخنا حرونتا مهمة قارة أولا إذا هي كل مدى بارلمان كأسلا مركا أنا هدى حرونتا في الله هرقيسة أي سنقف اللين قد يدى يقدون كإني قوة الشقيان حرونتي وري بارلمان كصومالي وكتال نواحيقة تالادة سيدك أي مقالة مقدشو أي واحا إسكوبة دي شيء لفي سعيدا أو أسكارت آتميس أكس أميسوم أي ذيك سدان مدانا مجرين شقاها الكاسي لقو قبتي وحاسي قدوم يشيق هذا المدوبة وعيدان كآتمس فرائين اوديار قلوبان اني سقبحان حارون تاسي ما دام بارلمان كأوبا هنيا انو مركا لكوسو اللابتو حفلة علي مسار كمدحوينا عصوبة سوماليا اي مركا للو دورتي حلك مدحتيني مدح حسن شيق محمود ولغو وضين سقالك بشان جون اي كدع عدم مقدشو ايا قادتي وقت كديريا انتي لفليي يدو سامينكو يالتي مقعابيد الرئيس الوزارة عصوب وررك الهلا يا شيخ إن قدقة قبان قابضة على مسار كمدحوين حسن شيخ أي دبو ديجين حفلة دا أري مفر سمبل سأوجري ربطانا إن حسن شيخ ودوني دبو ديجيستا مقعابد الرئيس الوزراء خميستا أو كوبيغان سقال كبشان جون وحي كوبيغان تاي مالين تأفر لباتنا دمركي لدورتي مدحوين حسن تاسو كدقان إن اوهرت اللحمة المود او قرى سيوسو مقعابو رئيس الوزراء ما دام الدستور كو وقلي هاي صدن مالمود قدود اينو كل واقو رئيس الوزراء مقعابو دا رئيس الوزراء ايا ارينتو او قادق اي هورتا لحسن شيخ محمود اساقو حكم كيسي هوري اي لباكن لبي طبان لباكن تضبي طبان او مقعابي سدح رئيس الوزراء او لباكن مداي خلافو كالتاقين الا ايا سدح مقعايا لقو هذا لها يابرا بلشدة ان لو مقعابي دون رئيس الوزراء وحانا جريه شي سهر دعا وحسن شيخ محمود لقلي مدحوناه بنتلان انتي اي سعوتي دور الشدة تاس او لو قاندونو ان لتحقليو اي ان لتحقلين با wararka ay naga soo gaaray gobolka Jubada hoose waxay sheegayaan ciidanka Jubaland ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerar qaraxa oo lala damacsanaa in laga fuliyo magaalada Kismaayo qoraalka soo baxay taliska Nisa ee Jubaland ayaa lagu sheegay in laga hortago weerarkaasi isla markaana ay howlgalka lagu guuleystay qarxaasina oo aan qarxin la soo bixiyay ciidanka yada sirdoonka iyo nabasugada Jubaland ayaa ku guuleystay soo bixinta iyo kala furfurista miino argagixisadu ay ku aaseen goob ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo taas oo ay ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan bulshada waxaan u maadcelinaynaa shacabka sida gar la'aanta oo la shaqeeyay hay'adaha amniga sida joogtada ahna oo la soo wadaagay waxyaabaha lidiga ku ah amniga si ay uga hortagaan uguna badbaadiyaan dadka iyo dalkaba ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska Nisa ee Jubaland qaar ka mid ah qoyaanada Soomaaliyeed oo ka hadlay lacagta qaraanka ee farmaajo uu dalbaday in guri loo dhiso ayaa waxay sheegayaan sirta ka dambeysay tahay in lagu qarinayo hantidii uu horey u dhacay farmaajo sida ay aaminsan yihiin mid ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed ayaa soo jeediyay in farmaajo dabagal lagu sameeyo laguna maxkamadeeyo dhibaatooyinkii uu dalka ka geystay 5 sano ee la soo dhaafay iyo jahawareerinta uu dadka ku sameeyo ninkan kama fiicna madaxdi ka horeysay mid guri loo dhisayna kuma jirin dadka ayuu jahawareerinaya waa sheekadii uu hadda ka hor suuqa soo geliyay ee ahayd baasaboorkii Mareykanka ayuu iska celiyay isagoo ka hadla waligiin ma aragteen CBB ayuu u soo dhiibay waa been waxa uu celiyay malahan ayuu yiri garyaqaankan sidoo kale waxa uu yiri isagoo si hadlaya qorsho uu hadda farmaajo suuqa soo geliyay ee CBB da ay wado waxa lagu xalaaleysanaya lacagtii u dhacay hadii uu musuq jiro farmaajo ninka badiya ma jiro waa tuug inta aan tuug la dhihin dadka tuug dhaha taasna waa la isaga daba imaanaya ayuu yiri farmaajo sheegay jiray wadani dadkiisa jecel ayaa hadda kooxaha taageera waxa uu ka dalbaday inay u dhisaan guri qasri ah xilli abaar daran dalka ay ka jirto oo dadku ay gobolada qaar gaajo ugu la'aanayaan ma hayso baahi uu farmaajo xilligan ku dalbado qaaraan waxaana uu mushaar ahaan u qaataa $33,000 bil kasta intii uu madaxweynaha ahaa waxa uu mushaar ahaan u qaadanayay $60,000.